madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa kadib socdaal qaatay maalin oo uu ku tagay dalka Itoobiya halkaas oo ka helay casuumaad rasmi ah ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed madaxweynaha ayaa galinkii hore maalintii shalay ahayd u boqolay dalkaasi waxaana isaga iyo wafdigii la socday oo ay ka mid ahaayeen wasiirada arrimaha dibadda maaliyadda gaadiidka iyo mas-uuliyiinka ay kulamo la qaateen madaxda ugu sarsareysa dalkaasi oo ku jira ra'iisul wasaaraha dalkaasi madaxweyne Muuse Biixi ayaa maanta ka hor intii aanu dalka u soo kicin timin waxa uu safar kooban ku tagay xarunta warshadaha ee Hawasa sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Faana booqashada ayaa waxa madaxweynaha Soomaaliland ku helinayay mas-uuliyiin ka socda dhanka Itoobiya oo ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda Axmed Shide wasiirka arrimaha dibadda Ambassador Redwan Xuseen madaxweynaha gobolka Sidaama Dasta Ledamo gudoomiyaha guddiga maalgashiga Liise Neme iyo madax kale oo ka tirsan dowladdaasi maamulaha xarunta warshadaha Itoobiya ee Hawasa Master Fit Sam City ayaa wafdiga madaxweynaha ku soo dhaweeyay xaruntaasi waxaana uu sharaxaad ka siiyay waxtarka weyn ee xaruntani ay ka geysato horumarinta dhaqaalaha Itoobiya madaxweyne Muuse Biixi waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu booqdo xaruntani waxaana uu sheegay inuu aad ula yaabay shaqada halkaasi ka socota xaruntani waxaa lagu tilmaamay inay tahay midda Afrika ugu weyn cabirkeeduna waxa uu dhan yahay 194 hektar oo warshado kaliya una ah intaasi kadib madaxweynaha Soomaaliland ayaa soo gaaray magaalada Hargeysa waxaana gegida diyaaradaha ee Ciqaal International Airport ku soo dhaweeyay mas-uuliyiin tiro badan oo uu horkacayay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland xubna ka mid ah golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin kale waa Khadir Qowdhime wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.